odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ka cawday dhul mid ka mid ah heeladoodu ku lahaa magaalada Barbara. Madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaalilandba waxay ugu baaqeen si degdeg ah wax looga qabto. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen: ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dulmiga agtayda waan ka xaaraamyeelaybaa ilaahay dhexdiinana waan ka xaaraamyeelaybaa ilaahay dhahay isdulmiina. Halkan magaalada Barbara waxaa ka socda dulmi weyn, waxaa ka socda money power, inbaniku ka dhaqaalaa badnaa iyo nibaniku xukunka uga dhowaa in dhulkiisii lagu boobo. Dhulkan naga dambeeya waa dhulkii ilma Sheikh Cismaan Nuur weeyaan Axmed Yaasiin Cali Sheikh Cismaan Nuur ayaa iska leh faylka aan hayaa. Waa 68kii bursadaa siiyey. Sidaa laa jigeed maanta waxay isu bahaystay raggii dhaqaalaha Berbere odayaasha u haya dhaqaalaha lahaa Muuse Xirsi iyo maayarka magaalada Berbere ayaa isu bahaystay inay dulmaan oo dhulkooda qaataan. Sidaa laa jigeed waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u gaadhsiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xugeenka arrimaha gudaha, waxaan u gaadhsiinaynaa halkan cadaalad ma taalo. Madaxweynaada yidhi sharciga dadka ka sarreynaya, madaxweynaada yidhi cadaalad ba ayaa maanta lagaa sugayaa. Madaxweyne, in la isdulmo oo dadka masaakiinta iyo muxtarimka iyo ahlu karamka la boobo oo dhulkooda la qaato oo dhulkooda la kala iibsado, arrintaasi waa arrin aan cidina aqbalaynin. Sidaa laa jigeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uga fadhinaa alcadaala, cadli baa wax joogto, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo. Ninu doona heli waa in la helaa sharcigu waa inuu ummadda kala saaraa. Waa in ciddii xaqule mulkiyad haysata ee waxa weeye dhulkan mulkigiisa iska leh waa in loo xukumaa maxkamaddu waa inay shaqeeyaan. Bara saabka gobolku waa inuu shaqeeyo. Bara saab shaqeynayana ma hayno, maayar shaqeynayana ma hayno. Berbera baawar iyo dhulboob iyo xaqidarro iyo cadaaladarro iyo dulmi weyn baa ka jiree. 4 sannadood buu lahaa Yaasiin Cali Sheikh Cismaan Nuur, waa reer Sheikh Cismaan Nuur, waa dad muxtarim iyo karaamay naga mudan. Dad badan oo kale oo iminka dhulkoodii ku dhow yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal ku jiro ayaa dhulkoodii halkaa lagu boobay. Waxaanu leenahay waddan oo dhacaysa Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal, sidaa laa jigeen waxaanu leenahay waa in sida ugu dhaqsaa badan loo soo gacan geliya. Waxaa kaloo aan halkan ku iftiiminayaa brosiisarkii annagoo raacayna sharciga, waxaanu maxkamadda gobolka saaxil u qoray in dhulkaasi oo aanu mulkigiisa haysanno naloo xayiro. Laakiin waxaa ka cudurdaartay guddoomiyihii maxkamadda, waa ka cudurdaartay inuu dhulka khayraad saaro. Wuxuu yidhi waxa uu maayarka magaalada Berbera aanu annaga noo soo gudbin ma xayiro. Sidaa laa jigeed maayarkii waa maray, bara saabka gobolka saaxil waa maray. Waxaasoo dhani waxay ka cudurdaarteen inay dhulkaasi xayiraan mulkigiisa aanu haysanno ee muddada xayiraa iyadoo aan xaqsoor iyo cadaalad iyo midnaba aanay imanin. Ayaa waxaa dhacday in dhulkii lagu bilaabay dhismo lagu bilaabay. Marka waxaanu dhammaan la socodsiinaynaa dhammaan xukuumadda Soomaaliland iyo cidda ay khusaysay sare inay arrintaasi soo gacan geliyeen. Halkan aanu iminka taagannahay waxaa laga dhisayaa guri, gurigaa waa la isku qabsaday. Waxaa le Axmed Yaasiin Cali Sheikh Cismaan baa leh seeskii buu dhigay, seeskiisii waa la dumiyey. Waa taa laga dhisay deyrkaa la wado oo adinkaa arkaya. Dowladdiina way isku raacday in laga qaado meesha. Dowladdii hoose ayaanu tustay sharcigii. Wuxuu yidhi sharcigiinu sharci maaha, taayadaana horreysay. Hore ma markii la isugu yimaade wuxuu yidhi sharci ma haysto Muuse Dalab, sharci ma haysto buu yidhi. Iminkaa loo sameeyey dee arrinka wax laga qabto. Waanu diidnay in dagaal iyo wax lagu galo. Waxaanu inogeysiinaynaa haddaanu xuqaashii nahay iyo salaadiintii in arrinka ay wax ka qabataan oo degdeg aa noo soo gaadhaan. Haddii kale oo dowladdii waa aragnaa Berbere joogtay, haddaa idinkuna naga madax adeegtaan. Marka waxa weeye waxaan laga soo kaban karayn baa ka dhici doona meesha. Intaa laeg iyo dulmiga, intaa laeg dowladda madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, wasiirka amniga, waxaa intaa ka horreysay ninka Muuse Xirsi la yidhaahdo, wasiirka iminka la yidhahdo Cabdilaahi Abakur, 2012 inuu yidhi Muuse uu ka garbax meesha, inuu laba suldaan noo diriyay 3 caaqil, inuu Muuse gar qaadan waayo uu ka kacay golihii uu diiday. Waxaanu leenahay dee dulmigaas waa arkaysaan dowladdu waxaa ka qabataa. Haddii kale waxbaa ka soconaya meesha ka salagleed. Wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu u sheegaynaa arrintaa maanta aragtaan ee dhiskaa la dhisay aragtaan ADC-giiskii Axmed Cali Sheikh Cismaan leeyahay qabsatay,
ومانتا شرعي سنكاي هاي ومانتا نكي ماير كاها ماير ما هو نكا قبل كحكومة قبل كمالها برسابي هو ماير وعوية عطان عرينتا لغا قبن والله وبالله وطلع يتكن حضين لغا الشيطين الحال كان نشوفنا وحوية وودده هرقيسة ومار سوچيت كده حال كان وحا كسعودة ساس نين آن دولاو الهاي لسكس ساسر ايا ايا كسعودة oo loo dhisaayo maamulkii madaxdi lacag la siiyay oo dadkii saakiinta aha taayirka la marinayo waxa uu leenahay madaxweyne dalkaaga u soo diro cid ku eegta dadkan cid wax dhacaya cid ku eegta waxa uu leenahay cid u soo diro oo madaxweynaha dalka tahay in waxa sameysaa in dalkan in la boobayo dhulkii la boobay ee imika markii dhulka dhamaaday dadkii dhulka lahaa lagu qabsanaayo إلى اللي جسوا قارو، أريمه جودها يو وسيرها دكوش غالها سوا قاران. سوهاي بشفيع محمد ستار تي في هرقس.